habeen wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan halkan waa city fm oo aad ka dhagaysanaysaan online-ka baraha bulshada iyo bartaan internet-ka ku leenahay ee city fm somali.com muujada fm 89.9 MHz si aad naga maqlaysaan oo ku geedaaman jowhar iyo nabaaxigeeda baraha bulshada si toos ah soomaaliya inteeda kale ayaad naga dhagaysanaysaan qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo ka qayb galay barnaamijka isxilqaan wejigiisa labaad maamulka gobolka banaadir oo beeniyey in ay wareejiyeen dhul ay leedahay dowladda hoose ee xamar kulan loogu barordiiqayay xamdi maxamed faarax oo lagu dilay muqdisho oo ka dhacay gudaha dalka waraysi aan kaga hayno fatahaadii wabiga shabelle uu ku reebay tuulo hoostagta gobolka shabeellada dhexe booliiska cadaado oo ka hadlay tuunsane ay u soo qabteen dilkii magaalada muqdisho loogu geysay gabar ardayad ahayd dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay gobolka awdal qodobadaasi waxay nagu soo kordhay ayaad dhegaysan doontaan saaxiibayaal barnaamijka waxaa soo saaray maxamuud daacad anigoo cumar ah ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya saaxiibkay abuukar dhanka farsamada ayuu ka qaabeynaya intaasoo dhan aan ka hormariyo wararka caalamka iyo raage xasan raage mahadsanid cumar yuusuf tuulada dayma samo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada tan ee jawhar isla markaasina dhaca jinka wabiga ayaa laga soo sheegayaa xaalad bilaadinimo oo aada u daran tuulada ayaa waxaa ka bara kacay in ka badan 200 oo qoys kadib markii beerihii deegaankii ay galabteen biyaha ka soo fatahay wabiga shabeelle siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka swiden u fadhiya soomaaliya master stephen kulanka dhex maray labada mas-uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xidhiirka joogtada ah ee ka dhexeeya labada dal magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay kulan kaasoo ay ka soo qayb galeen maamulka degmooyinka waabari iyo warta nabadda ee gobolka banaadir kulankan ayaana waxaa loogu ducaynayay marxumad xamdi maxamed faarax gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa kormeeray dhismaha taariikhiga ah ee saciid barqash ee degmada shangaani oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka jiray muran la xidhiiday dhismahaasi booliiska magaalada cadaado ayaa soo bandhigay ruux lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee marxuumadda xamdi maxamed faarax muqdisho loogu geystay soo qabashada ninkan ayaa waxaa iska kaashaday taliska booliiska iyo nabadsugidda waxaana la filayaa in muqdisho lagu soo celiyo xafiiska diiwaangelinta qaranka dalka UK ayaa sheegay in laga soo bilaabo bishii maarso ee sanadkan kolkaas oo ingiriiska uu ka dilaacay cudurka COVID-19 ay ku shaqo waayeen 695,000 oo ruux warkii caalamka waa iga intaa aan dib idinku celiyo xarunta muqdisho iyo cumar yuusuf aad baad u maasan tahay raage markan aynu eegna tuulo lagu magacaabo daymo samo ayaa waxaa fatahaad uu sameeyey wabiga shabeelle ee maraha shabeellada hoose shabeellada dhexe iyo hiiraan haddaba wariyaheena xuseen frey oo ka howlgala warbaahinta city ayaa waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid ah bulshada ku dhaqan gudaha deegaankaasi daymo samo walaal magacaada ku bilow waxaa nooga warantaa saameynta idinku yeelatay tuulada daymo samo ee fatahaada ay ku yeelatay aniga magacayga cabdiraxmaan xaaji sheekay tuulada daymo samo goobaha shabeellada biyaha lagu rideen waa baraka zaa-id ah baragii oo macnaha beeraha ku yaali oo bocorle oo jiirle oo sisinle balagii waa kaas biyahaasaana fasahaadii waxaan macnaha hadda karanku hayna male wax kasta waa u baahnahay mara qaniicet waa ubaahan yahay firmaaya waayo qaniic nafta naga qaaday raashin waa u baahnahay raashin nolosiin waa u baahan waxaan wax siiskaan ilaaha weynaga iska iskale hadda barkacnahaayo biyahan ku dhex jirnahay wax la cuno male malaayaan kuweynahay oo xataa xasay naftiisii la heleyni oo la helo la waayo ee barakacaasaa jiro meeqaa lagu qiyaasi karaa beeraha ka go-ay tuulada wallaahi balaga oo beeraha ka go-ay waa diir iyo yaanyo sisin bocor tawaaciir go-ay haddaan wax taru ku hayna male
waxaan u baahanahay inaa laga soo gaaro ila waxsiinka idaha iskale saasaan u baahanahay waxaas nala keena ee marqane ceeb iyo baarashin xuule waxaas baan u baahanahay walaalow miyaa jira wax qoysasa oo ka qaxay tuulada oo fatahada awgeed ugu qaxay tuulada fatahada waa laga qaxay tuulada waa laga qaxay dabeertii ma joogto waxaa la jiraa xamar aa la jiraa muqdisho shaqaaloo doonta oo shaqa dhagax iyo waxaas alaga shaqaynayaan waxaa la wada aalimiinkasi shaqadii doona karaas doonta ilmihii yeentahay caruurtii yeentahay maamulaasina guryaha joogo intaas ayaa jira tuulada hadda yaa ku sugan qoysaska kusoo haray imasay dhan yihiin kuwa ka qaxayna imisay dhan yihiin walaahi tuulada hadda nimanka oo hadda ka ugu yaraan laba boqol ruux afar boqol ruux waa gaareen hadda inta qaxday haye inta hadda oo qaxday oo tuulada ka tagtay fiican inta oo hadda tuulada ka tagtay yaan ku dhahay haye farabadanaashooda waxay gaarayn laba kun waa gaarayn oo ruux oo macnaha tuulada ka tagtay haddaa tuulada wax lay ku noolaa haday badanta laba boqol ruux ka badan ma joogto oo waayeelle oo caruurle oo habeenle wax gargaar ah oo idinkaga imaaday dowladda dhexe iyo dowladda hirshabeelle miyaa jiro wallaahi wax gargaar ah waxaan oon aragna waa wax yar oo sidax oo wax oo rajal oo saas ee leeyan waay wax hadda oona soo gaarin oon aragna oo fiican ma jiro waa wax iska yar wax nolol fiican oon aragna malaha haye gargaarkaas ayaan u baahannahay hadda waa sidee xaaladda tuulada dayma same wallaahi xaalad tuulada dayma same barakacaasaa ka jiro waatan oo guryo xataa laga qaxay oo dagaalka macnaha barka agtiisa biyahan oo wada jiro qaniicadana hayso kaali arag baladaasaasaasna oo gargaara u baahanaa waxa siiskan ilaaha iskale walaalaa in waxaan kara jeedaynay inay wax nooga soo deexaan wax deeqa ilaaha iskale haye maxaa ka dalbaladeen dowladda hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee soomaaliya wallaahi dowladda dhexe ntaa dowladda dhexe soomaaliya wallaahi wax walba aan u baahnaa anaka barakacaasaa jiro wax walba maana u baahnaa xataa waxaa u baahnay kanaalashii oo beeraha oo balaga oo iska digiraay oo noo digiraay xataa maaragtay si fiican xataa kanaalii xataa waa naga dugnay wax kanaal oo noo qodano xataa baladii oo beerta kuyaali oo noo waraabayo malaha anaka waxnaa waxwaaye ganacsi ma naho manihi waxaan ku noolnahay baladaas oo beerta kuyaali oo cambale oo kii xumay uusheeg moos kale oo galeygale oo digirtale oo yaanyale oo bocorle baladaas ayaan ku leenahay unuka adiga tuulada xil miyaa ka haysaa gudoomihii miyaa ka tahay mase wallaahi ani gudoomiyaha tuulada miyiraasu aan ahay waa shicib nin shicib aan iska ahay oo tuulada markaas gargaaraya saasaa iska hayn magacaada ku celi magacii waa cabdiraxmaan xaadshiikh ee tuulada dayma same aad buu u mahadsan yahay xuseen ciidamo ka tirsan kuwa nisa ayaa maanta wadada soo gasha daljirka daasoon ee magaalada muqdisho degmada boondheer waxay ka dhigeen gadood oo ay kaga caabanayeen mushaar la-aan qaar ka mid ah ciidamada warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay annaga waxaan ka tirsanahay oo nagula soo daray hay-adanaba sugada waxaana la geeyey eelaboorka daynile kowdii bishii shanaad aana la geeyey kowdii bishii lixaad aana la geeyey haddeerna bisha sagaalaadaa lagu jiraa ilaa iyo haddeer dowladda wax xaquuqo ma aan ka hayno yah haddana dowladdu koorsayna gelisay koorsada waa ka soo baxnay dariis iyo qoryo noo dhiibeen yah intaas waxaa noogu soo xigtay kadib markaan saddex bilood soo dhammaysanay oo shaqadayna ka soo baxnay wax xaquuqa laydinama haye meesha ku kala taga ina la yidhaha intaasoo noo soo baxday waxaan ka cabanaynaa xaquuq la-aantaas iyo mushimaadaas meeshaas ka dhacday annaga intaasaan ka cabanaynaa waxaan xaquuq la-aanahay saddex bilood kulay saraakiishii ciidanka soo qortay oo koorsada ka soo bixisay oo ciidanka meesha geysay eelaboorka daynila geysay waa saraakiishaas aniga hebel ma dhahayo laakiin waa saraakiishii ciidanka koorsada gelisay ka soo saartay eelaboorka daynila dejisay dabadeedna annagoo dariis iyo hubaysan oo dariis iyo qoryo wadana waxba idinma hayne meesha aad ka bixaysiin magaalada geeska gala haddee magaaladana xaaladeeda waa lala socdaa middaas meesha aad joogno waa meel laga warqabo oo la geeyey oo dad madaxa geeyeen waa meel duur ah oo eelaboorka daynila ah waxaan ku joognay in meesha lana geystay oo xaquuq iyo aan ku sugno dowladdan waxay naga rabtay shaqo iyo waajibaad waajibaadkii qarannimo iyo waajibaadkii ciidannimo markaan soo gudanina waxaan ula hujeeyey inna la dhaho maanta meel layla haayo ama meesha aad ka tirsantiin ma jirto waa ninkii joogayna ha joogo ninkii iska tegayna ha tago taas waxaynu u noqotay wax aana anaga qaadan karin ilaa meesha waxay ahayd meel duura oo furan ah xaafadeena kuma yaaliin waxaan kasoo tagna dad waxaan kasoo tagna ehel waxaa leenaha dad nin walba wuxuu magaaladan ku joog waa la yaqaanaa
jira laga raba caruur wax ka raban ma aheen marka in macnaha markii anaga shaqada waajibaadkeena aan gudanay allah dowladda mal idin maasa lugta fura waan naqaanaa mushaaraadka ciidanka waqtiga la soo tuuro waxaa haydana masuugudda waxaa ka mid tahay afarta ciidan waxaan ka tirsannaa haydana masuugudda saacaddan inaan dhahdo meel niinama hayne taas waxaa u arkaa qalad madaxdii meesha nan geysay iyo madaxdii meesha nagu ogeed iyo dadkii meesha nagu ogaa iyo dadkii meesha aa u joogna iyo shaqadii meesha nagula diray aan soo gudanay maanta inaan la wax kama jiraan waa iska lugee ciidanka helayna ma jirto dowladdana waxaan u sheegaynaa aniga in qalad nagala galay qaladkeenna ma nala saaro waa ciidamadii maanta gudood ka sameeyey maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu beeniyey dhul markaasi ay leedahay dowladda hoose ee xamar in lagu wareejiyey dad markaasi gaar ah gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa maanta kormeeray xarun uu ka socdo dhismahaasi cabdicasiis haykal ayaa soo koobaya maamulka gobolka banaadir ayaa beeniyey warar maalmaha laisla dhex marayay ee ahaa in dhul dan guud ah ee ku yaala degmada shangaani lagu wareejiyey dad gaar ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud cumar cali cabdi iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa muqdisho ayaa si wada jira u sheegay inay arrintaas mid been abuur ah mulkiyadda dhulkana ay leedahay dowladda hoose ee xamar waxaana ay sheegeen in dhulkaasi uu yahay mid ay dhismihiisu gacanta ku hayso dowladda hoose ee xamar aan u imaanay saakay meel aan sida caadiga ah shaqo ka wadanay shaqadaasna waxaa waday dowladda hoose meeshan waa meel taariikhi ah dadkuna ay wada yaqaaniin sayid barqash waa meel aanan lagu dhici karin oo aanan la damci karin haddii ay jiraan dad damcayna ay guryahooda la joogayaan maahane aysan maamulka la hor imaan doonin halkan waxaan gacanta ku hayso dowladda hoose waxaa dhisoysa dowladda hoose shaqaalaha jooga waa howlaha guud baabuurka ka shaqeeyey wuxuu ahaa cagaftii dowladda hoose waxaan ugu talagalnay inaan xanaaneyno waxaan ugu talagalnay inaan ka warqabno waa meel alkuliistayaasha joogi jireen waa meel dadka tuugada ah ay soo geli jireen annaguna waxaan ugu talagalnay maadaama dowladda hoose ay ku dhegan tahay halkanna ay wasaaraddii tahay in ay noqoto meel aan la soo gelin waxaa jiro qabriyo laga qoday meesha oo aan fasax ka haysan dowladda hoose dadka deegaankan aysan ka warqabin waxaan ugu talagalnay waxyaabahaasoo kale inaysan dhicin dowladda hoose ee hadda joogto waxay ka shaqaysaa danta guud inay dib u soo celiso goobtan waa jirdiiro ka mid ah jirdiirooyinkii dowladda hoose waxay ku dheggan tahay meesha la yidhahdo sayid barqash ee taariikhiga ah waa meel yacnii sida mas-uuliinta iga horreysa ay u sheegeen sida ay sheegeen yacni taariikhi ah yacni madxafkii ahayd isla markaas xilligii burburka yacni si kale noqotay meel burbursan meel dadka ahlu sharta ahu ay galaan oo dadka yacni wax dhaca ahu ay ku dhuuntaan kuwa daroogada isticmaala ahu ay galaan isla markaas uu soo galay damac gaar ah damac gaar ah waxaad ogtihiin goobo badan oo bablig ahaa ama dowladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay kuwa kale lama dhisan laakiin dokumentiya loo samaysta been abuur ah kuwa kale damac ayaa ku jira ama galay dad badan u galay marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan samaynay inaan yacnii milki muujin si loo muujiyo mulkiyadda dowladda inaan mataqaanaa wareejino ayaan ka shaqaynay hadday ahaan lahayd meeshan hadda aan taagannahay haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo istaada muqdisho kasoo horjeedkeeda ahayd haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowrac bari ku dheganayd haddii ay ahaan lahayd suuqa dayax ee gubadley goobo kale oo dowladdu ay leedahay oo mas-uuliyadda ay naga saaran tahay xafiditaankeeda ayaan iyadana sida hadda tanba aan u wadno ayaan rabnaa inaan gacanta dowladda ku soo celinno runtii in meesha ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashiga lagu shubo kama turjumayso meel dowladdu leedahay inay tahay laakiin haddii meeshu ay sidaanoo kale wareegsan tahay ay xafidan tahay yacni cid kasta oo damci lahaydna yacni digniinay u tahay isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday marka sidaas ayaan ugu dadaalaynaa haddii rabbi idmo waaxdeenna dhismaha ama farsamada dowladda hoose ayaa hadda gacanta ku haysa
kuwa kalena runtii noo dhistay kuwa hadda cusub oo weli aan la dhisin aan doonayno inay noo dhisaan biidnillaah cabdicasiis haykal raadiyaha television city magaalada muqdisho aad baad u mahadsantahay cabdicasiis kulan loogu baroordiiqayay allaha u naxariistay gabadhii lagu dilay laguna kufsaday gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho gaar ahaan degmada waaberi ayaa lagu qabtay isla gudaha degmadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin labada gole ka tirsan iyo maamulka gobolka banaadir waxay rabtaa cadaalad haweenka soomaaliyeed waxay codsanayaan cadaalad waa kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulada degmooyinka waaberi iyo warta nabadda ee gobolka banaadir kaa oo loogu baroordiiqayay marxuumad xamdi maxamed faarax kulanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir ugu horeen guddoomiyeyaasha degmooyinka waaberi iyo warta nabadda oo ka hadlay kulanka ayaa cadaalad u dalbay marxuumad xamdi maxamed kursiga yarxandarada lagu dilay walaashin xamdi aada u cambaareynayna waana ka xunnahay dhibaato ugu weyn waddankan ka jirtana waxa waaye oo dhib wax walba sababa daraagiska waaye marka ugu horeed waxa waa daraagiska in wax laga qabto dawladda u sameeyo dad la dagaalamo si dhibaatooyin badan oo dhici lahaa looga hortago daraagiska wax badanay fududaynayaan qofku markuu wax cabo miirkiisa tagayo marka miirkiisa tagana wuxu rabo sameynaa ahay xamdi raali noqda xamdi iyo ejkeedii dadkii mas-uuliyaddeedii ilaahay ka sokow maxaa la yidhaahdaa saarneyd oo dhallinyaro isla ahaayeen aan ka mid ahay geeridaas xanuun kale iyo tacadigaas aad buu inoo taabanayaa khaasatan ka hooyanimo ii taabanayaa ka mas-uul ahaanuu ii taabanayaa ka gabar ahaanuu ii taabanayaa oo gabdhihii wax ku bartay gobolkan banaadira qoyska marxuumad xamdi oo iyaguna kulanka qayb ka ahaa ayaa ka hadlay imaamu jawaahir oo aad aan ugu mahadcelinayo maadaama ay nagala qayb qaateen noona soo qabanqaabiyeen baroordiiqdan xamdi maxamed faarax loogu baroordiiqaayo aad aan ugu mahadcelinaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan laamaha amniga oo ku howlan soo qabashada dadkii falka geystay taasoo maanta 3-4 qofood oo hor la soo xiray qaarna lagu daba joogo aada ayagana aan maxayheed ugu mahadnaqaa nimankaas ayagaa inay la arko oo cadaaladdu aragto oo cadaaladdu u jeedo oo ay soo qabato oo ay ummadda soomaaliyeed horteena maqaati uga dhigaan dabadeedna ay wixii xaq ay u leeyihiin ay ku fuliyaan inta aan doonayna waa intaas guddoomiyaha ururka habeenka gobolka banaadir jawaahir baarqab ayaa dalbatay in cadaalad la marsiiyo dadkii ka dambeeyey falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay allaha u naxariiste gabadhii ardayadda ahayd ee ka qalan bedelatay dugsiga sare marxuumad xamdi maxamed faarax xamdi waxay rabtaa cadaalad haweenka soomaaliyeed waxay codsanayaan cadaalad garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu dul istaago waxaan rabnaa in la geeyo qofkii dambi galay tiirka xamdi waxay rabtaa cadaalad kufsi in loo geysta haweenku xaq maaha hooyo hay kufsan abowe hay kufsan abti hay kufsan adeer hay kufsan aabba hay kufsan walaal hay kufsan inaa lilaah wainaa ilayhi raajicuun qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal meel ka soo aad joogtaanna habeen wanaagsan ayaan hawadadan ka leenahay 89 magaartis ayaad naga maqlaysaan onlineka soomaaliya inteeda kale ayaad si toosa nooga dhagaysanaysaan saaxiibayaal aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo raage xasan mahadsanid cumar yuusuf tuulada dayma samo oo ka mid ah tuulooyinka hoos imaada magaalada tan ee jawhar isla markaasina dhaqa jinka wabiga ayaa laga soo sheegayaa xaalad bilaadnimo oo aad u daran tuulada ayaa waxaa ka barakacay in ka badan 200 oo qoys kadib markii beerihii iyo deegaankii ay galabteen biyaha ka soo fatahay wabiga Shabeelle si hayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xafiiskiisa ku qabilay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya Master Stephen kulanka dhexmaray labada mas'uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka joogtada ah ee ka dhaxeeya labada dal magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa lagu qabtay kulan kaas oo ay ka soo qayb galeen
maamulka degmooyinka waaberi iyo warta nabadda ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaana waxaa loogu duceynayay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa kormeeray dhismaha taariikhiga ah ee Saciid Barqash ee degmada Shangaani oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka jiray muran la xiriiray dhismahaasi. Booliiska magaalada Cadaado ayaa soo bandhigay ruux lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee marxuumada Xamdi Maxamed Faarax Muqdisho loogu geystay. Soo qabashada ninkan ayaa waxaa iska kaashaday taliska booliiska iyo nabadsugidda, waxaana la filayaa in Muqdisho lagu soo celiyo. Xafiiska diiwaangelinta qaranka dalka UK ayaa sheegay in laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan, kolkaas oo Ingiriiska uu ka dilaacay cudurka COVID-19 ay ku shaqo waayeen 695,000 oo ruux. Warkii caalamka waa iga. Intaa aan dib idinku celiyo xarunta Muqdisho iyo Cumar Yuusuf. Aad baad umahadsan tahay raage. Booliiska Cadaado waxa ay markaasi soo bandhigeen islamarkana ka hadleen ruux ay ugu tuhmeen in uu ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay gabadhii Xamdi Maxamed oo lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere ayaa ka warbixiyey isaga oo sheegay in ninkan uu ku xiran yahay gudaha magaalada Cadaado, gaar ahaan saldhigga degmada, dibna ay ugu soo celin doonaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bismillaah alxamdulillaah. Anigoo ah laba xidigle Cali Maxamed Xasan, tayaa saldhigga degmada Cadaado, waxaan rabaa inaan meeshaan ka soo gudbino shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay inaan la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 9-aad, abaar 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo maamir taliskeena guud, naanu u hawlgalnay si dhab ah. Aan isku daynay in yahowd inaan wax ka ogaano waxa soo galaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaan hawlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxa noo suura gashay 24 saac kadib inaan gacanta ku soo dhigno eedaysane Maxamed Ibraahim Cusmaan, oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay ha mahad iska leh, ilaahay maad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xugtaas aad iyo aad informationka noo siinayay ama amirka nagu siiyey. Hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad-saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono, ama mirta labaad ee saraakiishuna siiyeen ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6:43 xalay ayay ku guuleysteen ciidanku.
waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada booliska oo intaa iyaguna u taagnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka shacabka oo macluumaadka nala soo wadaagayay iyo barnaamijyada oo xiriirka na siinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saraakiisha sarsare ee naga caawinayay, nagana gacan siiyey barnaamijkaas inaan ku guuleysano gacanta ku soo qabana ninkaas. Run ahaantii waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed arrinkaas xanuunka badan leh ee ay ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Allah u naxariisto ayaan leenahay, samar iyo iimaanna Allah naga siiyo ayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa in loo marin doono sharciga Islaamka, loo marin doono arrinkaas ayuu ninkaanuna diyaar u yahay, saaka gacanta ayuu ku jiraa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way murugaysneed, xanuun badan ayaa hayay fariista, gacanta ayaa lagu hayaa falkaas arxan darada ah ninkii geystay. Waxaan rabnaa in intaa la wada dhaga qaado lana ogaado. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug, ama meer ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheennuna siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalin baan raadinno oo soo qabanno ayaan amar ku qabnaa, waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay been noqoto. Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan hadda ku joogno, gacantaan ku soo qabanaynaa insha allahu kariim. Maahan meel bahla galeena, meel dambi lagula soo dhuunta maaha, meel dad arxan laawaahu gabaad ka dhiga karna maaha. Ciidamo iyo saraakiil falgalayaa jooga mar walba, saacadood walba shaqadooda qabsanaya. Waana qaban doonaa cid kasta oo isku dayda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa falka xanuunka badan oo ummadda Soomaaliyeed dhan qalbigooda wax badan gaarsiiyey. Waxaan leeyahay dulqaata oo samra, gacantana ku qabta falalka noocaas oo kalena ha laga dhiidhiyo, hana laga istaago. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saraakiishii shaqada soo qabatay, ciidamadii hawlgalay ee taagnaa. Waxaan u malaynayaa 48 saac ciidamadu heegan ku jireen meel walba ciidanka boolisku. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaahay nagu guuleeyay. Waxay nagu suura gashay inaan soo qabanno, ilaahay amarkiisa horta ku suura gashay, wax walba amar ilaahay weeye. Waxaan haynay wada shaqayn guud ee ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysa saraakiisha ugu sareysa iyo askarta ugu sareysa iyo fadhi walba. Waa loo wada taagnaa sargaal iyo sargaal xigeen, dable iyo alifley waa loo taagnaa arrintan. Waxaa loogu taagnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed amaamir ayaan kala qaadanaynaa 19 saac oo habeennimo. Waxaa loogu taagnaa xanuunka ay leedahay arrintaas. Sidaa darteed wada shaqayn guud, daba joog tiro badan ayaa lagu helay informationka ninkani inuu soo galay gobolkan. Kadibna waxaa dhacday in dhammaan wadooyinka la xiray, baaritaan gudahana la galay. Kadibna waxaa Ilaahay nagu guuleeyay in la soo qabto oo laga helo magaalada Cadaado, geeskeeda meel ah xalay 6 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas. Saraakiil ka shaqeynaysay barnaamijka aad iyo aad nagala qayb qaatay way jiraan iyaguna, oo xamar nooga timid madaxdu noo soo direen, uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Cabdisalaam Cali Warsame. Dhammaan saraakiisha gobolku qadkay ku wada jirtay iyo saraakiisha guud intaba. Waxaan aaminsanahay marka barnaamijkaas xanuunka uu lahaa ayaa wuxuu ahaa barnaamij anugu weligay ma arkin barnaamij noocaan oo kale ah. Aad ugu xanuun badnaa dadka dareenkiisana saa kiciyey. Ciidamada booliskuna waa shaqadii ay lahaayeen ayay guteen, waa la soo wada jeeday xilli walba, waa la soo jeeday xilli walbana waa u taagnaayeen madaxdu, waana telefoon gareynayeen ama amirta informationkana waa kala qaadanaynay. Ilaahay baan ugu guuleeyay insha allahu kariim subxaanahu wa tacaala.
waxaan rabaa in la hadlo ciidamada booliska galmudug, gaar ahaan ciidanka degmada Cadaado ka shaqeeyay. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa maasantii waxay guteen shaqooyinkan iyo shaqooyin kale oo u dhigma, waxayna taagnaayeen habeen iyo maalin, waxayna diyaar u yihiin inay gutaan shaqadan oo kale iyo shaqo ka adag iyo shaqo ka fudud insha allahu. Intaba waxaan leeyahay halkeen ayaan ka sii wadaynaa ma dhowa xaaladdu ilaa ay noo xasisho dhammaan waddanka Soomaaliya. Dowladdiinnana waa ay ogtahay waxa aad qabateen, waadna heli doonaan taan xaqiina insha allahu kariim. Soomaalidu waxay tahay dowlad dadkeeda waa ogtahay, dowlad ciidankeeda ayadaa og. Uma baahna hadda inaan idhaahno anagu sidaas. Dowladda iyo madaxda iyo saraakiishu way ogyihiin ciidamadooda shaqadiina hore u sii wata. Waad ku guuleysateen, waadna ku guuleysan doontaan. Shaqaa noo ballanaa insha allahu kariim. Aad baan kugu mahadsanayaa insha allahu kariim. Shaqalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan wejigiisa labaad, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Maxamuud Daacad ayaa soo koobaya. Qaar ka mid ah shaqaalaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaar u yihiin dib u dhiska lagu wado dalka. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxay diyaar u yihiin inay maalin walba ka shaqeeyaan barnaamijka dhismo dalkaaga ee isxilqaan oo ah barnaamijkii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ku dhawaaqay. Waxaan ka qabanaa halkan shaqo adag oo runtii la dhihi karo wax ka taraysa dhismaha iyo horumarka dalka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogno kaltankii 15-aad wareegiisa labaad oo shaqada qaranka dib u dhiska dalka, aan joogno masxafka qaranka. Meel fiican ay shaqadu noo maraysaa insha allah, halkaas iyo laga sii wado insha allah. Aan rajaynaynaa barnaamijkan ayaa horey waxaa ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamuud Daacad, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho. Aad baad umahadsantahay Daacad. Qaybihii dambe barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garanaysaa xabayaalinta aynu soo gabagabaynay. Mar kale wararka caalamka iyo Raage Xasan. Raage. Mahadsanid Cumar Yuusuf. Tuulada Dayma Samo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada tan ee Jowhar, isla markaasina dhaqa jinka wabiga, ayaa laga soo sheegayaa xaalad bilaadnimo oo aad u daran. Tuulada ayaa waxaa ka barakacay in ka badan 200 oo qoys kadib markii beerihii iyo deegaankii ay galabteen biyaha ka soo fatahay wabiga Shabeelle. Siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya Master Stephen. Kulanka dhex maray labada mas'uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya labada dal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay kulan kaasoo ay ka soo qayb galeen maamulka degmooyinka Waabari iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaana waxaa loogu duceynayay marxumad Xamdi Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray dhismaha taariikhiga ah ee Saciid Barqash ee degmada Shangaani oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka jiray muran la xiriiray dhismahaasi. Booliiska magaalada Cadaado ayaa soo bandhigay ruux lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee marxuumada Xamdi Maxamed Faarax Muqdisho loogu geystay. Soo qabashada ninkan ayaa waxaa iska kaashaday taliska booliiska iyo nabadsugidda, waxaana la filayaa in Muqdisho lagu soo celiyo. Xafiiska diiwaangelinta qaranka dalka UK ayaa sheegay in laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan, kolkaas oo Ingiriiska uu ka dilaacay cudurka COVID-19 ay ku shaqo waayeen 695,000 oo ruux. Warkii caalamka waa iga. Intaa aan dib idinku celiyo xarunta Muqdisho iyo Cumar Yuusuf.
aad baad u mahadsantahay raagi gudana weynageeda saaxiibayaal barnaamijka aniga Cumar Yuusuf ah halkan idin kaga soo jeedinaya saaxiibkay daacad ayaa soo saaray Abuukar dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisixiga baada city oo idin la nabadgelyo.